weligeed lama sheegin dadka deegaanadan ku nool oo gunnimo ku noolada lama sheegin weligeed mana dhici jirto mana dhacayso mana dhici jirto hadoo walaalkaya iyo hadoo ajnabi ahna isku mid waa hal mid oo kamid ah ma jiro qofkan walaalkay waa faraha laga qaad ma dhahayaa ig walay u wada siman yihiin inay ku dhacaan xoolahaaga cunaan waxna ay isagu siin weligeed lama sheegin dadka deegaanadan ku nool oo gunnimo ku noolada lama sheegin weligeed mana dhici jirto mana dhacayso mana dhici jirto waxaan idinka codsanaa maanta sida uu agaasimuhu u sheegay dhulkan wuxuu ka mid yahay dhulka aad ku nooshihiin waa dhulka aad ku tilmaamantihiin waa dhulka aad sharafta iyo karaamada aad ku leedihiin waa dhulka uu ka dhashay madaxweynayaasha soomaaliya dadka ugu badan waxaana difaaca dad naga horreeyay ee dhulku meesha iskaagama la oo nabado u yahay inta la dhahla iskama seexanina dad naga mid aha u soo dhintay oo ku baaba'ay oo odayaala oo hantidoodii xoolahooda ku waayay waxaan idinka codsanaa dhallinyaro maanta waxay taagan tahay lab inaad dulinimo ku noolaato ood cadowga inta u fooraarsato waxuu rabo kaa samaysta iyo inaad iska dhiciso labadaasaan u taagan tahay midda aan rabnaa waxay tahay marka dulinimo ku noolaa mayna mana ku noolaa jirin inaan iska qabanno cadowga oona iska difaacno oona iska dhicin xoolaheenna iyo dhulkeenna iyo hantideenna iyo maalkeenna inaan ka cisho dadka ka celilahayna adinka waa dhulkan annagaa iskale mana ka akhrisanayno ilaahay idankiis dadkan hubka wato dhallinyaradaha u dhashay ashabaaboo adiguna meeshaad ka timi iska aad dhulkan dadkiisaa u kacay ayagaa iskale mana kaa yeelayaa inaad dullaysato maanta ka bacdi annaguna waxaan u diyaar garoobaynaa inaan dagaalkaas garab idinku siino idin garab taagaanano 24 saacna wixii aan heli karno aan idinka taakulayno aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhowaada madaxda sharafta leh iyo dadka xamar ka yimid iyo agaasimaha iyo inta dhan oo martiyahoo xamar nooga timina waa soo dhoweynaa abaabulkiina iyo shaqada aad nala qabateen anigu bisha oktoobar 2022 aan cadalo imiday ilaa iyo haddana intaan taagan ilaa iyo maalinkaas hal maalin dib uma noqono waxaan idinka rabaa meesheen inaan kasii wadno insha allahu